hay-adda lacagta adduunka ee i m f ayaa ka digtay in marka la gaadho toddobiyo du tobanka bisha may ee sanadkan ay dhammaan istaagi doonaan mushaharaaadka ciidamada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee dowladda soomaaliya haddaan si dhaqsa ah loo dhammaystirin doorashada dalkaasi madaxa i m f ee soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dowlad cusub soomaaliya yeelato si loo sii wado taageerada kala duwan ee soomaaliya la siinayo iyadoona walaac ka muujisay in bisha la gaadho iyadoo weli soomaaliya ku jirto xaaladda kala guurka i m f ayaa walaac ka muujinaysa in barnaamijka miisaaniyadda saddexda sano ah ee hadda socda oo ku kacaya ku dhowaad afar boqol oo milyan oo dollar oo qeyb ka ah heshiiska lagu dhimayo deymaha soomaaliya lagu leeyahay ayaa si toosaa u saameyneysa arrintani haddii ay dhici weyday in dowlad cusub lagu soo dhiso ilaa toddobiyo tobanka bisha may ee sanadkan doorashada golaha shacabka soomaaliya ayaa weli socota iyadoo aan weli hadda la dhammaystirin sida uu qorshuhu yahayna waxaa la filayaa in bishan february la dhammaystiro xulida xildhibaanada isla markaana la gudagalo doorashada madaxtooyada dowladda madaxweyne farmaajo ayaa muddo dheer dadaal ugu jirtay sidai ay wada shaqeyn fiican ula yeelan lahayd hay-adda lacagta adduunka ee i m f عمرو عبد الرشيد عبد الله عمرو باش ساب تي في مال اسلام اي فتوى مقبتا ويديمو ديني اه مدونيسا مو بالكاغا انا اتكبرتو عشره ديني اه او اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كي ليسة. فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو رقم كسوبن দিন সোকর ফত হওয়া আমা এসলাম হাল হলশন এবের